maamulka Jubaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxa ay ku xayireen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada nabadsugidda Soomaaliya kaas oo dhawaan loo magacaabay deegaanada Jubaland. Warar heshay telefishinka Dalsan kuwaas oo ka imaanaya saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xaqiijinaya in sargaal loo magacaabay deegaanada Jubaland inuu hoggaamiyo ciidanka ku sugan NISA halkaasi caawa ku xayiran yahay. Wararka leela waxay sheegayaan in sargaalkan oo lagu magacaabo Cali Mire oo ka baxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee Muqdisho markii uu gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo in taliska nabadsugidda Jubaland ay ku wargeliyeen inuusan gudaha magaalada geli karin oo la doonayo in dib loogu celiyo Muqdisho. Waxaa la waayay diyaarad Muqdisho ku soo wajahan oo la soo saaro, laakiin waxaa la sheegay in maalinta beri ah diyaaradda ugu soo horeysa oo garoonka diyaaradaha Kismaayo ka soo baxaysa la soo saari doono taliyahaasi. Jubaland waxay horey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uga celisay sargaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya kaasoo loo magacaabay militariga Soomaaliya ku sugan deegaanada Jubaland markii dambena wuxuu ka degay degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gado. Ma jirto wax waro ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland. Saraakiisha nabadsugidda Soomaaliya ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka mid ah Jubaland ayaa xaqiijinaya in sargaalka lagu magacaabo Cali Mire caawa ku hoyanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo laguna wado in berri dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho.